رئيس الوزراء مقعابن اي حكومه دا فدرالكا صوماليا مدني حسن علي خيري اي مانتا لكم اي مدني الكاترسن بارلوان كا فدرالكا صوماليا استغو كلاها اللي سيدي اي عطكو دا كالسوني دا اوسين لهايين وربحين تاوركا نوحا اي نوحا يسا وريا ايقا نصر بشير علي كلن كانوا مانتا رئيس الوزراء مقعابن اي جمهوريه دا فدرالكا صوماليا مدني حسن علي خيري ولقاتي حلبانا كاترسان بارلمان كالصوماليا هايو كاقو عصديني عدكا كالسوني دا سيان مركو هرتقو قلها شعب كالجمهورية دا صوماليا سوقو شقايا دالكا اسلمرهان تانا اي تاقيران حكومة دو صور لسدونو مضاني حسن علي قير ريز الوزارة همقا عابين اي جمهورية دا صوماليا هايا حلبانا دا وكولان كاكولاقاتي هايقو كدقان يهي مدحتوي دا صوماليا مقالة دا مقدشو قو صوبان لغي برامجka xukuumadda uu ku hoggaamin doono si dalkeena uu gaaro horumarka ay shacabka Soomaaliyeed higsanayaan kaas oo ay si weyn u soo dhaweeyeen xildhibaanadii ka qayb galay kulanka xildhibaan Daahir Amiin Jeeso oo ka mid ah mudaneyasha baarlamaanka Soomaaliya ee maanta kulanka la qaatay ra'iisul wasaaraha magacaaban ee Soomaaliya ayaa tilmaamay in mudaney Xasan Cali Qeyro yahay aqoonyahan ku haboon inuu hoggaamiyo xukuumadda Soomaaliya madaxweynahana uga mahadceliyay magacaabistiisa xildhibaanadu ra'iisul wasaaraha wuxuu kala hadlay sida caadiga ahaydba inay taladiisa muxuu ahaay tala uu weydiiyo waxaa kale oo xildhibaanadu ka codsaday soo jeediyey in muxuu ahaay sidii sharciyadii dhabta ahayd loo marsiin lahaa loo baarlamaanka loo goyn lahaa runtii aad iyo aad baa aan ugu hambalyeynayaa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi farmaajo magacaawista oo magacaabe xasan cali khayri ra'iisul wasaaraha runtiina waa nin ku habboon oo muxuu ahaay aan dhihi karaayo waa nin u qalmo runtii muxuu ahaay ra'iisul wasaare inuu dalka ka noqdo ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ee magacaaban mudane xasan cali khayre ayaa hortegi doonaa xubnaha golaha shacabka si uu kalsooni u weydiisto uu ku hoggaamiyo xukuumadda soomaaliya sida ku cad qodobka 69 ee dastuurka ku meelgaarka ee dalka nasr bashiir cali warbaahinta qaranka magaalada